والله ولاالكي وإنا لله وإنا إليه راجعون مركب كويت وجيري حنون بدن وحيابها كدعا انت بدن دلك الصوماليا سو نق نقضي دك بري مجيدة ده يعني وحبك جلب سنة معانا وبلغود ديلو أمد حبت لغود وفتي أمد مينا لغود لاتيكا ودوين كا نبضون كاس انت كلالات اما تواكا تعسيين مركب كويت وطو جيري داس inkastoo ummada Soomaaliyeed ay u falbo ka baxa Soomaaliya oo yahay gaar ahaan aniga si gaar ah ii taabanaysa waa nabadoonkii guud ee aan ugu matalay nabadoonada Soomaaliyeed waxa ku dhintay nabadoonka iyo wiilkiisa iyo nabadoon kale oo asigana ay qaraabada ah nin kale asigana nabadoon ee uu ku dhaawacay waliba dhaawaciisa dhaawac hadda darana la sheegay marka waa culays intiisa la eego ummada Soomaaliyeed oo dhan haysata waxa hadda gooni nooc ama waan gartay in nabadoonadan markii qarax la eeganayay halkeeb ay ku sugnayeen oo ay marayeen walaalkay magaalada balad weyn ay ka soo baxeen waxay u socdeen dad ay ka haystaan qolooyinkan nabadiidka ee halka joogo arrimo kuwooda ay u socdeen sidaan xogta ku helay safar ayay ahaayeen muddo adiga meel u jirta degmada Guuleburta iyo balad weyn bartamaheeda 4 ilaa 4.5 km u jirta magaalada balad weyn dul ay marayeen oo duur ah wada halkaas aaminada loo dhigay meenada lagu qashay wax oo kama ama ahane waa wax kase waan gartay marka gaariga ay saarnaayeen ayay meenadii dhulka lagu aasi way haleeshay saas gaari ku qarxay ha meenada dhulka ku jirtay hadda meenada ay nimankan dhigaanayna ma ahan meena iska qaraxday waa meena loogu talagalay waxay ciday rabaan inay ku qarxiyaan marka waa meena loogu talagalay in nabadoonka lagu dilo sidaan isleeyahay waayahay nabadoonkan caanka ka gobolka Hiiraan marka laga yimaado imisa nabadoon oo kaleba gaariga ku heliyay oo saarnaa waxa inta saarnaa horta 4 ruux ay ahaayeen 3 way dhimatay midna waa dhaawac 3 dhimatay nabadoonkii iyo wiilkiisii oo gaariga u waday iyo min kale asigana nabadoon ah 3 way dhimatay waan gartay marka meesha waxa ku dhintay nabadoonkii gobolka Hiiraan caanka ka ahaa dhowrkii qof la socday oo qof kamid oo dhaawac yahay iyo wiilka nabadoonka ha laba nabadoon iyo wiilkii nabadoonka guud 3 way ku geeriyeen inkastoo asigana nabadoon uu ku dhaawacay oo lugahay wax ka gaareen la yiri soo hada xaaladiis aan wiil si sax u helin laakiin dhaawaciisa dhaawac culus ah lagu sheegay waayahay qarax markuu dhacay kadib wax gurmad ama loo sameeyay inta dhaawaca oo waxyeelada ay soo gaartay anaga deegaankii ma joogna dadkii deegaankii joogay markaan la xiriirnay gurmadkii ugu horeeyay dadkii ay aadeen ay tageen halka laga celiyay oo waa qoladii dhaqaraxa meesha dhigtay kulaysay qoladii isku gadaantay in muddo ah oo saacado ah ayaga hawshooda meesha ka haystay kulaysay ma waxa dhaawac may ku arkeen ay dhameystiran ma naqaan hadda siday wax u dhacay ilaahay og laakiin dadkii waxay noo xaqiijiyeen in aan la geli karin eeriyada qaraxa uu ka dhacay oo ay xirteen nimankii qarax meesha u dhigay nabadoonka marka waa al-shabaab meeshii xiray ha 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 maalmahan cadaadis badan ay ku hayaan dadka deegaanka inay sheegeen culayshadii qayb ka mid ah sababtoo ah dadka waxay arkeen inay dadkii is abaabuleen waxay arkeen dadka waxa laga soo dhaxmarayay inay tahay dadka oo hormuudka ah sida nabadoonada nabadoonada odayaasha dhaqanka marka ay arkeen culayshada jira awgeed waxay bilaabeen hadda inay laayaan dadkii nabadoonada ay si aysan bulshada u kicin laakiin taasi ma joogso doonto hadda qof walba meel uu baasha ka leeyahay nabadoonkii ciddii nabadoonkiisa la dilina ayadaa laga rabaa inay bal hawshi meeshii ka lahayd ay ka qabato nabadoonkaas allah u naxariiso oo naga wada dhintay ummadda soomaaliyeed oo ka dhintay gaar ahaan reer Hiiraan gaar ahaan reerka uu ka dhashay balse ma ahan wax kama ah kama haday jirto ummad badanaa hore kama ah loo dilo la dhehelay kama ma jirto waa kas wareer cadda oo loo dilay nabadoonka maalmahan dambare xogaha aan helaynay in nabadoonada deegaanka cabajugleyn iyo handadaad lagu hayay marka handadaadii cabajugleynta qayb ka mid ah waayay